gudoomiyaha golaha wakiilada ee somalilan cabdirasaaq khaliif ayaa u ambabaxay gobolkii uu kasoo jeeday e sooloo muddooyinkii ugu dambaysay deganaansha la'aane ay ka jirtay haddaba muxuu ka beddeli karaa islaabxaadhashada iyo turxaan bixinta magaalada laascaanoode xarunta gobolkan mustar khaliif arrimo lama filaan ah oo uu kala kulmay ayaynu warbixinteenna kusoo koobayna Idaa, in muddo ah oo uu ku maqnaa waddanka dabadiisa ayaa waxa uu soo laabtay gobolkiisii oo u baahan dekin saluugayana saami qaybsiga wakhtigan somalilan ka jira cabdirasaaq khaliif axmed oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada ee somalilan ayaa u ambabaxay magaalada laascaanooda xarunta gobolka sool iyadoo oo halkaasi la filayey inuu waxweyn ka tari karo ayaa waxa la xogogaalin noo xaqiijiyeen inay diideen madaxdhaqameedka iyo waxgaradka gobolkaasi la kulankiisa iyadoo aan si rasmiya loo ogayn sababaha ay u diideen is-aragga guddoomiyaha golaha wakiilada ee somalilan madaxdhaqameedka deegaanka uu ka soo jeeda ayaa waxay u muuqanaysaa qoorweynta gobolkaasi inanu ku lahayn galaangal siyaasadeed oo muuqda cabdirisaaq khaliif ahmed ayaa waxa laga soo doortay magaalada laas caanood e xarunta gobolka sool isaga oo ka soo baxay xusbiga mucaaradka ah ee waddani siyaasadda xusbigaasi ayaana aan la dhacsanayn muddooyinkii ugu dambeysay qaabka ay xukuumadda madaxweyne biixi u wajahayso magaalada laascaanod iyo dejinteeda madaxweyne muuse biixi cabdi ayuu kulasii kulmay magaalada hargeysa guddoomiyaha golaha wakiilada iyagoo u wehelinayo guddoomiyaha gulaha guurtida ee somalilan waxaana ay kasii arinsadeen sidii dadka reer sool ay nabadgelyo iyo xasilooni ugu naaloon lahaayeen iyadoo ay xukuumaddu soo afjartay xiisadii halkaasi laga aloosay muddooyinkii ugu dambaysay master khaliif ayaa isaga oo ku sugan waddanka turkiga waxa uu warbaahinta mariyey hadallo aanay la dhicin shacabka somalilan kuwaasi oo ku aadanaa gobolka laga soo doortay uuna kasoo jeedo hase yeeshee waxa uu iminka qayb ka noqday xalka iyo islaab xaadhashada magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool iyadaoo ay halkaasi kaga sii horreeyeen raxan wasiira ah oo ka tirsan xukuumadda somalilan kuwaasi oo guulo wax ku-oola ka gaadhay nabadgelyada magaalada laascaanood wixii wararee ka soo kordhana waxa aynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo socda abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablicathonka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaalorka khedmad la'aanta ee trie free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed